بسم الله الرحمن الرحيم وحا شرف وين نوعه هدان هاي بحضة وحا برشادة إن آن مانتي قولها أقل كسرة برلمانكا أن أجيبني إن محو ها مرتقاد أي نوفلين أو آن واحد ليني وربحين نكسينا إن قدقة بلشادة أقل كسرة أرماها وحا برشادة ماشي مريسو قود أهان gaar ahaan muxuu ahaa fidinta waxbarashada iyo baahinteeda iyo tayada waxbarashada waxa hadda meesha maraysay iyo meesha la hiigsanayo waxa ay tahay sidoo kale tacliinta sare inaan ka warbixino meesha maraysay khaasatan muxuu ahaa jaamacadaha oo maalmahan socdeen in muxuu ahaa la xaqiijiyo in jaamacaduhu jaamacado tayo leh yihiin hufan yihiin iyadana inaan ka warbixino sidoo kale inaan muxuu ahaa dhaqankii hidaha meeshu maraayo aan ka warbixino khaasatan muxuu ahaa maktabadii qaranka meeshii marayso iyo muxuu ahaa matxafkii muusiyamkii meeshu maraayo inaan ka warbixino inahaasaan iskugu nimid runtii su-aalo aada muhiim u ah oo u baahnaa in la iftiimiyo muxuu ahaa halkaas waa nalka weydiiyey waxaan ku faraxsannahay in aan aada ugu dadaalnay inaan qancinno guddiga xubnaha guddiga waxaana ka rajaynaynaa inay muxuu ahaa la wadaagi doonaan macluumaadka aan ku warbixinay iyo jawaabaha su-aalaha aan ka jawaabnay inay la wadaagi doonaan guddiga joogtada aqalka sare iyo haddii eebe idmo muxuu ahaa golahooda dhammaan waxaan u xaqiijinay inaan mar walba u dhega nuglaanayno mar walbana aan macluumaad aada u tafaftiran la xiriiro muxuu ahaa qaybtan bulshada ee waxbarashada inaan mar walbaba muxuu ahaa guddiga aan ka wargelinno xoogaalna ay u noqdaan duruufaha ku xeendaabsan waxbarashada qaranka sidoo kale waxaan ballanqaadnay inaan mar walba oo guddigu iyo golaha haddii ay noqotaba aan diyaar ula nahay inaan muxuu ahaa warbixin iyo muxuu ahaa talooyin intaba aan siino waxyaalaha isla soo qaadnay waxaa ka mid ahaa qaabkii iyo muxuu ahaa mowqifka iyo ay qaadan karto muxuu ahaa golaha aqalka sare ay qaadan karaan yegleedida iyo adkeynta iyo fasiraada laga bixin karo muxuu ahaa mas-uuliyadda iyo oo u dhexeyso dowladaha federaalka iyo dowladda federaalka iyo xubnaha dowladaha ka ah khaasatan dhinaca waxbarashada iyadana aadan wax iskula soo qaadnay waxaan jeclahay in munaasabadda uga faa'iidaysto guddoonka guddiga iyo muxuu ahaa dhammaan xubnaha kale ee golaha aqalka sare muxuu ahaa soo dhaweynta aynu soo dhaweeyeen iyo sida muxuu ahaa hawsha iyo warbixinta nooga dhegaysteenna waa ka mahadcelinaya fursadda taasi uga faa'iidaysanaya khaasatan guddoomiyaha aada iyo aad ayaa u mahadsan tahay sida wanaagsan muxuu ahaa hawshii maanta ee noogu hirgashay oo mahadsanta